أنا بكرة إيه وإيه بكرة جيبي وهاي ذي في ملك أساس هو أجان أنا ساس مكا أوكع أنا وحل عن أه جركي لن قيان أه كال إسكارك أسا أورفا سن هاي الله يهوى أسوكع مركا سو لو واحد سكوت هنا سو استاج استاج لنا إيد آ إيدي و أسوكع جوجي أساس تبوك أكده لوكا كده مركا سو واقعي لي بيكوس حنو زاد إيه إسقى وضوء له حتى وإسقى من جري بيكوس ملك هذا أوجع لا وحمات أسرة وما هنا وح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو هذا ملك استوديو ذاك شكتان بأدي أدب ما ندوش هذا فيديو مركو بادي مرلو بعد بلاك سكو هذا يا مهدا مدن فلان هذا يا دعوة اسمه كاو صنايا أنا ذي عمام هذا مش أنت صاحب يال هذا نك سكو ينو حنا لو ذاك يا جوردن أولا أركيس كل واحد جورد سوماليات قبل سوماليات نما هذا وحي وبديهين كوا مرت عبت هذا بدن أنا لو ذاك وأنا حشوني إن قار وحي ترى حيادي إلى هيك قاضي ما قرن هذا بعد هذا مش لقي سو وارد أما مش قبل سوماليات أوجي معطي قبل سوماليات وحي نكون قان نسيت هذا بدكان جعل ayeen ula yanahay rag iyo dumar ba Soomaali hadaynuna waxaanu naadada islaama oo xishooda waxaanu macnaha ku caanahay ama aynu ku wareegsanahay dad iimaan leh oo islaama oo diin leh ayeenuna dad xishooda oo haya leh oo dhaqan leh ayeenuna waxyaabo badan oo waxa jira laga sariigta ama laga maaratay mashiiqsado oo fiicnayn oo wanaagsanayn balse waxa jira gabdho Soomaaliyeed oo si toos ah kula wadaagaya ceebahooda waxa jira gabdho badan oo xaasaskooda marka ay kala tagaan kula wadaagaya ceebahooda waxyaabooda barafad ku haya guriga ku daga jireen oo banaanka si toos ah ugu soo bandhigaya dhibaatadaasi meesha ay ka maato anoo ma garanayo kulligu arrimo bulsho waxay u baahan tahay wax ka qabad kulliyada dawladda wax ka qabatan inaku malihin iyo maaratay anshax iyo maaratay dhaqan kulliyada waxa inaga xuduud inoo qofka bini aadamka islaamka waxa xuduud inoo sharciga islaamka ayaa xuduud inoo qofkuna ma aha xayawaan ay waxa macnaha qof waxa ta ilaahay karaamiyay oo ilaahay diin siiyay oo ilaahay aqal siiyay oo ilaahay indha siiyay oo dhaga siiyay oo luga siiyay oo waxyaaba maaragtay dunida kale ama maaragtay ilaahay abuuraha ama noolaha kale ee ilaahay u nasin adiga ilaahay ku sii waxaana kamida iyadaa ilaahay aqal ma sin ilaahay diin ma sin lugu yagamcana ma sin xayawaanka sidoo kale xayawaanka waxa xayawaan looga dhigay ee wax garab wax magarata looga dhigay ee aan aqaliga ilaahay u sin xayawaanka aad aragteen macnaha xayawaanka xoolaha cawska iyo geedaha daaqaya waxaan aqaliga loo siinin adiga ilaahay kaga bedelay ee ilaahay adiga aqaliga iyo lugaha iyo gamcaha ku sii ee sayska ama badhaanta ama muqaalka ilaahay idin kala bedelay ee ilaahay adiga ku sheegay lugu adiga bini aadam baa taa waanu ku karaameynaa aqal baanu ilaahay ku siiyadinne sababteedu waxa ay tahay inaad wax walba ku garato inaadan adduunyada fasahaadinin oo aadan la imaanin dambi arladana aadan fasahaadinin waxaa lagugu talagalay adiga waxaa lagu abuuray inaad ilaahay caabudid waxaa lagu abuuray in aad maaragtay ilaahay caabudid oo aad waxyaabaha baadilka aadan samaynin wadada toosanna ee xaqa ah aad ku hanuunto waxaa lagugu talagalay in aad xishood yeelato sababtoo ah leeyahay waxaa la dhahay xishoodku wuxuu ka mid yahay waa iimaanka barkiista u dhaahsoo ma marka walaalayaal kulli haddii gabadhan waxaan u soo qaatay tusaale ama example ahaan ayaan u soo qaatay balse waxa jira gabdho badan oo macnaha sidan oo kale u dhaqma kuma eedeynaya gabadhan macnaha inay dambi gaar kuma eedeynaya balse waxa jira gabdho badan oo la mid ah ayaa jira gabdho badan oo la mid ah ayaa jira oo aan xishoonaynin oo social media la jooga waxyaabihii ceebta ahaa kulliyada qofka maaratay gabdhaha noocan aniga waxaan isweydiiyey marmarka qaar awey waalidkoodii awey walaalahood awey hooyooyinkood aabahood waalidkoodii ehelkoodii qaraabadoodii xigtadoodii qabiilkoodii waxaan miyeena dad la dhalanin baasbaxa marmarka qaar waxaani miisan dad la dhalanin waad ogtiin waad ogeyta gabadh baa isqaawisay oo social media soo dhigtay kadibna waxaa la yidhi naloo soo bandhigay macnaha inuu walaalkeed dilay oo dadka kaga siiyeyba walaalkeed ayaa u jooga macnaha qofku hadduu waasho waa inuu macnaha helaa walaalkii cid uu macnaha u miyira qabta waa inuu helaa haddii aad adigu waalantahay waa inuu jiraa qof ku caafimaad qaba oo ku qabta haddii uuna jirin qof aad walaalatiin waa inuu qabiilkaagu ku ceshan karo oo aataa macnaha qof qabiilkiisa u caafimaad qaba haddii aanan wax ku cesha aada lahayn taa micnaheedu waxay tahay qabiilkiina dhan ma fiyooba inkastoo dee laakiin erey fiican oonan ahayn ama wax la adeegsan karo oonan ahayn oo la dhihi karin qabiilkooda qofkaas qabiilkiisu wada waalan yahay balse dee waxaa la yidhi qofaan qabiil aan qof waalana qosol kama dhargey balse waxaa fiican da waxyaabaha maaragtay dee iyaga sumcadooda iyo sharaftooda dilahaya in ay maaragtay iska qabtaan tusaale oo kale maanta waxaa jira dad badan oo qamuludiin ah baa jira oo rag iyo dumar baleh raggaasi dad bay ka dhasheen qabiil dhan ayay dhulka la gelayaan oo ay ceebeynayaan sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofkan maadaama uu yahay qof weyn oo qaangaadha oo ilaahay la xisaabtamayo oo ilaahay lagu deyn karo maadaama uu yahay qof qaangaadha balse
انت و ارلدى فسهادين لها اذيكا مسؤول ايا كاس عرم هدي اعطي اسكو قبيل اسكو عيد بس اما تيدين بلسي هدي اعطي سومالي مسؤول ايا كاس عرم دادكا جدالكا جي دين تهدى بساوتا عمركا دارك توقف فسهاد وضع مركا اوهر ريسا وحل ويرقف كان معناها كاقبا او قعانتا هذا معناها كاقبا هدي اعد اوودي هدي اعد اوودي انو وحل ويري افكا كهضل او معناه وحاسي نزح اما مارك تسولي افكاغا هدي اوود سكرتيد افكاغا وانا تسولي سامال دامو افكو با اوياهي وحياوها مارك دقالك دقال اقوين وافك معناه سيدا اوغيد افكا وانا تسولي ساها هدي افكا اوودين وانا قلوب تكن عدا بدان تادانا كاقاري ساها ميش اوشوغنا اتكاها جرتاها صاحب بيال مارك شرعيق اسلام كو سيداس اي وحوال بو اتكيي innaga maanta gabdhaha ayaa waxa sameynayaan inaga ay ina la joogan oo heerka u soo heenayaan oo walaalaha joogan oo hooyada joogan oo aabaha joogan oo xidda loo soo dheelmanayo heerka cashada iyo cuntada wixii gabdhii ay karanayaan ayaa hadana waxay u dhaqmaya wax gaalada waaweyn ee Ilaahay ka furtay aanan maareeyta aan xasmeenin ayay sameynayaan sida uga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa kuwada maareeyta dhalinyarada waxay u baahan tahay wax ka qabad kulayd dawladdu wax ka qabatay inaku malihin iyo maaratay anshax iyo maaratay dhaqan ee kulayday waxa inaga xuduud inoo qofka bini'aadamka islaamka waxa xuduud inoo sharciga islaamka ayaa xuduud inoo qofkuna ma aha xayawaan ay waxa macnaha qof waxa ta ilaahay karaamiyay oo ilaahay diin siiyay oo ilaahay aqal siiyay oo ilaahay indha siiyay oo dhaga siiyay oo lug siiyay oo wax yaaba maaragtay dunida kale ama maaragtay ilaahay abuuraha ama noolaha kale ee ilaahay uuna siin adiga ilaahay ku siiyay waxaana kamida iyada ilaahay aqli ma siin ilaahay diin ma siin lugu yagamcana ma siin xayawaanka sidoo kale xayawaanka waxa xayawaan looga dhigay ee wax garab wax magarata looga dhigay ee aan aqliga ilaahay u siinin xayawaanka aad aragteen ee macnaha xayawaanka xoolaha cawska iyo geedaha daaqaya waxaan aqliga loo siinin adiga ilaahay kaga bedelay ee ilaahay adiga aqliga iyo lugaha iyo gamcaha ku siiyay ee sayiska ama bidhaanta ama muqaalka ilaahay idin ka kala bedelay ee ilaahay adiga ku sheegay lugu adiga bini'aadam baa tahay waanu ku karaameynaa aqli baanu ilaahay ku siiyadinne sababteedu waxa ay tahay inaad wax walba ku garato inaadan adduunyada fasahaadinin oo aadan la imaanin dembi arladana aadan fasahaadinin waxaa lagugu talagalay adiga waxaa lagu abuuray inaad ilaahay caabudid waxaa lagu abuuray in aad maaragtay ilaahay caabudid oo aadan waxyaabaha baadilka aadan samaynin wadada toosanna ee xaqa ah aad ku hanuunto waxaa lagugu talagalay in aad xishood yeelato sababtoo ah leeyahay waxaa la dhahay xishoodku wuxuu ka mid yahay waa iimaanka barkiista u dhaan marka walaalayaal kolay haddii gabadhan waxaan u soo qaatay tusaale ama example ahaan ayaan u soo qaatay balse waxa jira gabdho badan oo macnaha sidan oo kale u dhaqma kuma eedeynaya gabadhan macnaha in dambi gaar kuma eedeynaya balse waxa jira gabdho badan oo la mid ayaa jira gabdho badan oo la mid ayaa jira oo aan xishoonin oo social media la jooga waxyaabihii ceebta ahaa kolayde qofka maaratay gabdhaha noocan aniga waxaan isweydiiyey marmarka qaar